وفدي هوغامين ايا اغاسيما قودة وسارد دا قاديد كي هورمارين تجيدد كا سومالي لان عمر عبد الله آدن وسو غاري مغالا دا عيرقابو ايا ساكا كورميري وسارد دا قاديد كي هورمارين تجيدد كي قبل كسناغا وحانا وفدي دا نو جيدد دو دارنا يتقيمين تا يووريجين تا شاقادي اي هوري اوغو هايسي شركات دا جي تي اس وسارد دا قاديد كي هورمارين تجيدد كا ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay isduwa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaaga iyo sidoo kale maamulaha shirkadda GTS Khalid Sheikh Muhammad iyo waliba taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaaga Cabdirsaaq Maxamed Faarax iyagoona mas'uuliyiinta maamulka gobolku ku amaanay shirkadda GTS fududeynta hawlaha adeegyada sida imtixaanada liisanada iyo diiwaangelinta oo markii hore loo tagi jiray Hargeysa isla markaasina haatan adeegyadaasi lagu qabto magaalada Ciirgabo waxa maanta gobolka Sanaag degmada Ciirgabo nagu yimi wafdi ballaaran oo ka tirsan wasaaradaha qaranka oo dhan gudidaas waxa u timi sidii magaalada loogu wareejin lahaa buugii daabacada wasaaradda gaadiidka loogu wareejin lahaa marka insha Allah saasay nagu timi waan soo dhaweeyaynaa waxaan maanta halkan u nimid in aanu gobolka Sanaag xafiiskii ay shirkadda GTS qaybtii ay ku lahayd ee wasaaradda gaadiidka kula shaqeynaysay aan wareejino sidii aan hore ugu balan qaadnay inaannu runtii wada shaqeyn dhameystiran inta la wareejinayo iyo kadibba inaannu farsamahaan aanu insha Allah aanu wareejinta qayb weyn runtii ka qaadano waxaan noo farxada in adeegii aanu qabanaynay uu soo gaaray gobol ka mid ah gobollada ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Soomaaliland ee runtiina dadka kana maqnaamayne wixii dambana wasaaradda inooga baahato ee farsamo ah iyo gobolkuba waanu diyaar baan u lanahay dhawaynayna waftiga ee qaran oo hoggaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo wadooyinka oo isugu jira dhinacyo badan wasaarado badan xisaabaadka guud heer qaran ah guddi farsamo ah iyo shirkadda GTS xubinta ka socota aad iyo aad baan u soo dhawaynayna socodkooduna waa arrin farsamo la wareegista shaqooyinkii GTS ay si maamuli jirtay oo qaranku la wareegayo wasaaradda gaadiidka lagu wareejinayo soo dhawaada baan leenahay aad iyo aad baldi soo dhaweynaa gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Umar Cabdullaahi Aadan Umar Sayid oo dhankiisa faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalkooda sida la sheegay ujeedada safarkaygu waxay ahayd sidii aanu runtii anagoo ah guddi farsamo oo ka socota wasaaradaha qaranka iyo hay'adaha qaranka oo ka kooban dhowr wasaaradood wasaaradda maaliyadda isgaarsiinta wasaaradda gaadiidka xafiiska xisaabaadka guud iyo hanti dhowrka guud ee qaranka ujeedadeedu waxay ahayd sidii aanu u qiimeyn lahayn shirkadda GTS ee wasaaradda gaadiidka kala shaqeynaysay daabacaadda buugaagta qalabkeedii iyo agabkii iyo shaqaalihii socdaalkaygaasoo runtii aanu kasoo bilownay magaalada Hargeysa oo nagu soo maray degmada Burco shalay inaanu joognay laasanood maantana degmada Ciirgabaan hawshaydii dhammaynay insha Allah gobolada wixii noo dhimanna waanu maraynaa intaasi ujeedadeedu ahayd Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ciirgabo معروف كونستراكشن ريال استيت معروف كونستراكشن بعد اسمها كلا دوانه بلان وانا كوغو كافيدو كرينتا غريها او عن معروف كونستراكشن وحي حرونته وين كولهدهي مغالده عيرغابو وحدنا كهليسا ديسيدا ديسمياشا فوقيدا بنغالوينكا غريها كوب كوبان يا ديسمياشا غنعسيغا نوع كاستا يهينا وحينا كوغو نشقدينيسا كوغو نا ديسيسا هببكي اوغو دنبيه يا عصريا معروف كونستراكشن ريال استيت وحد سيدو كلا كهليسا كرينتا غريها غوبها غنعسيغا يا وحي lamida sidoo kale waxaad halkaas ka helaysaa injineer qabilsan la talinta dhismayaasha aan idin tilmaamay macruuf construction and real estate waxay ku taalaa dhinaca galbeed ee aflax supermarket ama kasoo horjeedka maqaaxida shaxan wixii intaas dheer ee faafayna fadlan kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda